kulanti wacan waxaana Ibrahim Cumar Baafe magaalada London ee wadanka Britain maalinta Jimcaha ee soo aadan oo bari ah dabcan waxa lagu qaban doonaa kulan ay isugu imanayaan qaar ka mid ah jaaliyada Soomaalida ku dhaqan magaaladaasi hadaba kulankan wuxuu daaran yahay dabcan sidii dhaqaale ama tabaruc loogu aruurin lahaa iskuul ku yaala Soomaaliya kaas oo ay dhigtaan caruurta autism-ka qaba marka hore aan qadka soo geliyo saaxiibkay Hashim Ducaale oo barnaamijkan hormuud ka ah Hashim wuxuu ku sugan yahay xilligan magaalada Leicester ee dalka Britain Hashim soo dhawow dadka idinla jooga ama xafladda ka qayb galaya waa garanay laakiin kuwa aad sheegteen in ay qaab online uga qayb gali karaan waa sidii bal inoo faahfaahay qaabka ay barnaamijka uga qayb gali karaan mahadsanid saaxiib runtii waa su'aal meesha ku jirta online systemka wuxuu u shaqeynayaa sidan wuxuu noqon doonaa live YouTube channel sidaad adiga iga ogtahay marka la create gareeyo oo ay bilaabanaysa xafladda ayaa linkigaas uu live noqonaya ama la sameynaya linkigaas ayaa waxaa loo kala diri doonaa dhammaan dadkii soo codsaday adduunyada daafadeeda taasi runtii waa technology la gaaray sida aad wax badan idinka oo journalistiyaal aad adduunyada kula xiriirtaan waxaan isku dayaynaa inaan ku koobin oo kaliya dadka Soomaaliyeed ee London jooga oo runtii aan uga mahadcelinayo anoo ka faa'iidanayo fursadan sida xad dhaafka ah oo ay tikidhada u iibsadeen meesha ay kooban tahay intaas 300 ka badan qof ayna qaadi karin waxaan go'aansanay markaan kula tashtay inaan u baahino adduunyada waa tahay Hashim cashadan ama kulankan aad isugu yeerteen dadku inay ka qayb galaan oo xitaa lacag ay ku soo galayaan sida meesha ka muuqata ujeedada ugu weyn maxay tahay hadii aan oo faahfaahayso oo laga leeyahay ismaatinkaasi lacagta lagu galayo runtii qof walba tabarucaad uu bixinayo muhiim waaye meesha ku baxayso in loo sheego tabarucaadan waa fan ururiskan aan ku jirno waxaan ugu talagalnay inaan ku taageerno iskuulka hadda shaashada ka muuqda oo ah iskuul casri ah oo Soomaaliya ku yaala in caruurta loogu iibiyo minivan kaasoo noqon doona school bus si iyagoo bad qaba ay iskuulka u tagaan iyagoo bad qabana uga soo laabtaan marka muhiimadda ay daaran tahay xafladani iyo marka laga soo reebo wacyigelintii oo ah sanadkii afraad daryeel autism ay sameynayso wacyigelintan sanadkan waxaan ugu talagalnay inaan taageeradaas iskuul la yiraahdo Lifeline Hope oo ah iskuul casri ah oo Soomaaliya ka dhisan inaan ku taageerno wax allaale wixii fan ah oo ka soo baxana halkaas ay tagi doonaan dabcan sida aad sheegtay waa ku maasan tahay in Australia iyo gobolkan Oceania ba adigana hore u timid dad badan aad ku baratay rajo badan aad ka qabtid in barnaamijka ay kugu garab istaagaan gaar ahaan dadkii aad magacaawday waa kaaga mahadcelinayaa anigana inaad qayb iga dhigtay laakiin qaaradda kale ee North America wadan weyn oo Soomaali badan ay ku nooshahay iyadu yaa marka idin jooga ama qaabkee dadku ay wada xiriiri karaan dadka halkaasi ee jooga inay barnaamijkan ka qayb qaataan aad baad mahadsantahay aan ku laabto mar kale ummadda Soomaaliyeed runtii mar walba garab taagan waxyaabaha khayriyada ah ama dadka lagu taageerayo runtii aad baan uga mahadcelinayaa sidaad sheegtay Oceania adaa ka mas'uula adiga iyo odayaashii kale aan halkan aan ka salaamayo oo igu soo dhaweeyay Australia markaan imid gudoomiye xarakow iyo xartiisoo dhan iyo dhammaan reer Sydney iyo magaalooyinka kale oo dhan runtii aad aan u salaamayo Oceania oo dhan waan salaamaya New Zealand dadka jooga taas adaa nooga mas'uula adaa noo ambassador ah North America Canada iyo Mareykankaba waxaa nooga mas'uula Xamse Maxamed
xamse maxamed waa nin aabbo anoo kale ah oo wiil autism leh haysta. Waxaa kaloo jira wiilal dhalinyaro badan oo iyaku runtii caawin doona gabdho iyo wiilal isugu jira. Waxaa aad aan usoo dhaweynayaa oo aan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo deeqa nasteexa hoodo. Runtii waa dad u istaagay inay caawiyaan qof allaale qofkii jooga North America. Xamse toos ila xiriiri karaa. Xamse nambarkiisa halkan buu ku qoran yahay, siday shaashada ka daawan karaan dadka. Adduunyada inteeda kale maadaama waqtiga aad noogu yaryahay, aniga oo Haashim ah oo WhatsApp-kayga meesha ka muuqdo ayay ila soo xiriiri karaan. Dadka Soomaaliya jooga, dadka Yurub jooga, intaasoo dhanna waxaan u samaynaynaa waxa waaye in qofkii uu yaraan uu ku tabaruco lacag yar oo gaaraysa ilaa $10. Waxaan ka hadlayaa dadka jooga dibadaha. Runtii taas macnaheeda maxay tahay? Soomaalida waxay ku mahmaadaa qoraansho aruurtay bulac waa jiidaa. Marka haddaan isku darno intaasoo lacaga, waxaan isleenahay targetkii loogu talagalay baskaas in la iibiyo waan gaari doonaa. Dadweynahana waa la qaybsan doonaa dhammaan fundraising-ka iyo intuu gaaro. Waxaan rabaa fursaddan aad i siisay anoo ka faa'iideysanaya inaan dadweynaha ku casumo inay nagala qayb qaataan arrintan khayriga ah. Waan ogahay arrimo badan oo xasaasi ah waddankeena ka socda, balse cid walba miday u istaagto. Haddaan garab istaagno kulligeen wax baan keeni karnaa. Intiina aanan tabarucaadda awoodinna waxaan idinka codsanaynaa inaad ducadiina nagu kaalmaysaan si eebe noola garab galo arrintanna aan waalidiinta siiba aan ilmaha yaryar haysta waxyaabaha ay ka helayaan ka badanba. Muhiimadda aan u samayno waxay tahay in waalidiintu intay isku arkaan aaraada isweydaarsadaan, dad khubaro ahna oo iyo kula nool autism-kana ay uga hadlaan siday noloshooda u maareeyeen. Iyo waalidiin sidaad ka aragtaan boosterka meesha ku yaala iyo ku koriyey ilmo autism leh. Waa aqoon isweydaarsi. Xafladdu intaasay daaran tahay. Dadka nasiibka u yeeshayna waxay ku iibsan doonaan 30 geni oo keliya casho 3 koors ah. Marka taasan kusoo koobaya. Waad mahadsan tahay Ibrahim. Runtiina waan ka mahad celinayaa fursaddan ay siisay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Haashim waa mahadsan tahay. Haashim Ducaale waa aabe dabcan haysta wiil autism ah. Sidoo kale aabayaal badan iyo hooyooyin badan ayaa la daalacdadaciya caruurtooda qaarkood oo haysta autism. Waana runtii wax arrin aad u wanaagsan in dadka Soomaaliya ku sugan oo aan runtii fursadahan aan haysano wadamadan qurbaha dadka jooga ee dadka autism-ka loola tacaalo aanay qabin ayaa sababtay in iskuulkaasi ama xaruntaasi daryeel autism Haashim iyo marwadiisa ay taabageliyaan iyo dadkii kale gacanta ku siiyey. Isla markaana ay muhiim u tahay barnaamijkan ay London ku qabteen dhaqaalaha ay ugu raadinayaan sidii iskuulkaasi loo caawin lahaa ardada autism-ka dhigata, gaar ahaan inay u baahan yihiin minibus oo lagu qaado. Waxaan ugu baaqayaa marka dadka na dhageysanaya ama na daawanaya inay barnaamijkaas ka qayb qaataan. Muhiim ay u tahay in la isgarab taago oo walaalkeen Haashim iyo marwadiisa Saamiya iyo dhammaan inta garabka ku siiyeyba aan ugu deeqno wixii tabaruc ah oo ay wax ugu qabanayaan caruurta kale ee autism-ka qabta ee joogta dalkeena Soomaaliya. aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aniguna waa Ibrahim Cumar Baafe. Nabadgelyo.